munaasabadan ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si arsara loo soo agaasimay ayaa taageero loogu muujiyay murashax xildhibaan Mujaahid Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Geys oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheere ka sharaxan xisbiga kulmiye boqolaal ka mid ah taageerayaasha murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Geys oo munaasabadda soo buux dhaafiyay ayaa taageero u muujiyay murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Geys oo astaantiisa coday intuu tahay hudhud musharax Cabdiraxmaan wuxuu ka sharaxay yahay golaha baarlamaanka xisbiga kulmiye waxa weeye nin rugcad ahaya warraggii waddanka u soo halgamay wuxuu mudan yahay in la doorto wuxuu mudan yahay waddanka inuu wax u qabto annagu haddaannu nahay beesha Abukar Axmed waxa weeye ninkii ugu horreeyee la sharaxay Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed buuxa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed beesha Abukar Axmed ama muslimiinta ee meel la joogta waa ninkii ay doorteen ay isku raaceen inaynu dooranaaba wacan xisbiyadu de way tartamaan annagu kaasaanu idiin wadnaa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed baanu idiin wadnaa magaceennu markan meel isu raacnaa buu soo baxaya annagu kulmiyaanu nahay waxaan idiin sheegayaa xaq wuxuu idinku leeyahay isagu naftiisa ayuu huray waddanka idinna waxaa u hurtaan farta dhammaantiin waxaa marti la idinka yahay maalinta ay gaadho codbixinta inaa sidaa imika u soo qaabisheen aafir codkiina ugu deeqdaan Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed waa mujaahid in badan dadkiisa dalkiisa u soo halgamay u soo dhaawacmay u soo burburay maantana waxaan kugu lixjaalo badan ay waddanka ka hayso aad iyo aad baa waxaan u jecelahay inaynu dhammaanteen baynu garab siino si aynu gacanteena u sii lahay haddii aad doorataan mujaahid Cabdiraxmaan horta mar weeyaan oo isagaa soo saaraysaan marka labaadna xisbigiisii uu ka soo baxay ayaa codka siinaysaan ninkiisu ahalgami jiruu baa maantana waxa loo qabanaya marka waxaan dibla talin lahaa horta barbarkay ka baxda oo bakayla qaleen maalinta kooriyasidalkamey yalla kala hadhiya mujaahidka waa inaynu maxaa la dhahnaaye maalinta aynu farteenna waxaa leeyahay ka dhalinyar ahaan dhalinyaradan waan soo dhoweynayaa waanala shaqaynayaa Cabdiraxmaan Geysuf maanta doonaya waa cod waxaan idinkula dardaarmayaa inaad codka ugu hiilisaan oo aad ku garab istaagtaan Togdheer oo dhanna waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Geys astaantiisu ay tahay hudhudka in aad codka siisaan baan idinka codsanayaa xisbi ahaan Cabdiraxmaan Geys wuxuu ku jigaa xildhibaanada ugu cadcad gobolka aanu ku xisaabtamayno codkiisa iyo taageerihiisa murashax xildhibaan Mujaahid Cabdiraxmaan Geys oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay waxa uu ka warramay qorshayaashiisa waxqabad waxaana u mahadnaqay taageerayaashiisa oo mahadsan oo aan boqolkiiba boqol u mahadcelinayaa dadweynahayga sharafta badan ee tol iyo saaxiibba leh ee halkan igu soo bilay aad iyo aad iyo aadna u mahadsantiin waxaan halkan u soo baxay oo tolkay iyo saaxiibkay iyo ehelkay iyo jaarkayba ka doonayaa oo aan diyaar u ahay inay ii codeeyaan soo diyaar u tihiin ay codaysaan anigu waxaan ballan idiin qaadayaa inaa dhallinyarada hooyooyinka ardayda intii itaalkayga aanu abaalgudi doono hadday soo saartaan Jaamac Saleban Cumar Bulsho TV magaalada Burco.